tagan maamulka koonfur galbeed. sida la socotaan, dowladda koonfur galbeed muddo 3 sano wax yar dhiman bay jirtaa, waxaana madaxweyne ergo lasoo ururiyey uu soo urursaday Shariif Xasan ay ku doorteen magaalada Baydhabo, iyadoo ergooyinka gobollada aan ka kala imaanin isaga gacantiis ku soo qortay. wuxuu kaloo sameeyey Shariif Xasan isla markaas ergadaas dooratay ka hor ergadii uu soo ururiyey. wuxuu soo qortay dastuur wax uu ku tilmaamay buuggan hadda aan gacanta ku hayo. Shariif Xasan ayaa soo qoray markii isaga intaan isaga oo ergada aan la keenin magaalada Baydhabo. marka waxyaabaha dastuurka ku qoran, marka ergadii markaasi dooratay waxay ahayd runtii baarlamaan lagama gaari karin sida isaga uu sheegay. markaasi isqabsi oo waxaa jiray 6 gobol iyo 3 gobolna way ka jirtay halkan. marka sidaa daraaddeeda waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo lagala kulmay arintan. waxaana ka mid ah in Shariif Xasan markii gacanta loo taagay iyadoo aan cilad la tartamaynin dadku uu soo urursaday dastuurkan hadda koonfur galbeed hadda ay leedahay oo buugan ah oo Shariif Xasan soo qortay. haddana dhibaatooyinka taagan waxay tahay waxyaabihi isaga lay gacantiisa ku soo qortay ayuu ku xadgudbay oo qof kale aan la qorin. maxaa ka mid ah qodobada uu ku xadgudbay? waxaa ka mid ah qodobka 44aad iyo qodobka 48aad. qodobo badan ayuu ku xadgudbay, marka kama gaari karo. gabi ahaanba hal qodob uu ka fuliyay ma jirto horta guud ahaan. laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo in buuggan Shariif Xasan uu qortay uu ku tilmaamay inuu dastuur yahay, haddana lala ogolaaday si ay wax u saxmaan ama dhibaatooyin aysan u dhicin. lala ogolaaday dadkii siyaasiyiinta ka soo horjeeday dhammaantood ay ogolaadeen, ayaa haddana buuggii isaga lay qortay ku xadgudbay. maxaa ka mid ah qodobka 44aad? madaxweynaha 1, madaxweyne ku-xigeenada 2, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. wax wasiiro dowlada yiraahdo kuma jiraan, wuxuuna hadda kuwa uu soo magacaabay ay ku jirto. waxaa ku jira wasiir dowliyaal aan dastuurkan qodobka 44aad aan sheegaynin. tan kale waxaa ka mid ah qodobka 48aad wuxuu sheegayaa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu magacaabo golo wasiir, wuuna kala diri karaa. marka annagu arrimahaas horta dhibaatada ayaa koonfur galbeed ka taagan. tan kale annaga markii siyaasiyiin iyo aqoonyahano iyo qurbajoog markaan isu nimid oo aan aragnay baarlamankii in oo uusan shaqadiisa qabsanaynin oo la handadaayo, mashaal aan la siinaynin, markii dan laga leeyahay laaluush la siinaayo, haddana howlka baarlamaanka wuxuu ku yaalaa meesha Shariif Xasan xafiiskiisa ayuu ku dhegan yahay, furaha baarlamankan isaga haysta. baarlamankan marka oo koonfur galbeed la yiraahdo gudoomiyaheedii iyo Shariif Xasan laba qol isku dhegan bay sahlaan. marka sidaa daraaddeed baarlamankan maadaama dhaqaale la siinaynin, waxay ku noolaan aan la siinaynin, laguna handaday 95 baa dastuurka ku qolane, intiina kala faalsa tihiin la leeyahay, nin kastana uu isleeyahay yaa 95 ku jira yaa ka baxsan uu leeyahay, taas oo uu talagalay inuu baarlamanka ku handado. waxaan ku talinaynaa marka haddaan nahay golaha badbaadada, waxaan ku talinaynaa oo aan u sheegaynaa dowladda federaalka ah iyo ama madaxweynaha ha noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan u sheegaynaa inaan meeshan wax shari ah aysan jirin. nin oo wax iska qortay haddana wixii qortay haddana meeshii aan ku soconayna wax nidaam aysan jirin, wax kala dambeyn aysan jirin. baarlamaan 95 dastuurkiisa ku qoran yahay oo 149 la iswaafajin waa ay joogaan, isaga waa imaadaa garoonka agtiisu degan yahay, meeshuu ka noqdaa, wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan shaqadiisa ahayn oo ay ka mid tahay dowladda federaalka inuu handado markasta yiraahdo mooshina la idinka keenay ama danteeda la fuliyo yiraahdo. marka sidaa daraaddeeda intii dowlad ah uu ninkan soo rireyn wax xisaab maayo maaha. marka sidaa daraaddeed annagu waxaan ku talinaynaa ama beesha caalamka ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato ama cidii kaloo hawshan shughul ku lahaato in arrintan lasoo farageliyo, Shariif Xasan lala xisaabtamo. waxyaabaha annaga aan sheegayna inay runtahay in kale la ogaado, haddii wax been ay ku jiraan annaga